munaasabadan oo lagu xusay maalinta caalamiga ah ee u dulqaadashada laanta gudniinka gabdhaha isla markaana ay ka soo qayb galeen madax iyo masuuliyiinka kala socday dawladda federaalka Soomaaliya Mareykanka Finland iyo hay'adda UNFPA ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho masuuliyiin kala duwan oo qodobad ka jeediyay munaasabadan ayaa ku dheeraaday ka hadlida halista ka dhalan karta gudniinka gabdhaha iyagoo tilmaamay in gudniinkan waa xad gudub ku yahay xuquuqda aadanaha isla markaana waxyeelo raagto u geysan karo haweenka iyo gabdhaha dunida oo dhan wakiilka hay'adda UNFPA Soomaaliya Niyo Jalaabe oo qodobad ka jeediyay madashan ayaa ugu horeen ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta caalamiga ah ee u dulqaadashada laanta gudniinka gabdhaha Niyo Jalaabe ayaa ku dheeraaday ka hadalka sidii wax looga qaban lahaa gudniinka kaasi oo uu sheegay inuu noqday caado halis ku ah haweenka Soomaaliyeed isagoo hadalkiisa sii wataaya Jalaabe wuxuu intaas ku daray inuu soo dhaweynayo qorshe waliba oo lagu dabarjarayo gudniinka fircooniga ah maadaama uu khatar nololeed gelin karo haweenka Soomaaliyeed xilliga dhalmada female genital mutilation and also to bring to the attention of the whole world gudniinka fircooniga iyo soo jeedinta dareenka adduunka gaar ahaan qatarta uu geysan karo bini'aadamka UNFPA iyo UNICEF waxay wadaan barnaamij ku aadan wacyigelin ku saabsan gudniinka iyo sidoo kale waxa qabashada kuwa la gudayba iyo kuwa ka badbaaday waxaana doonaynaa in aan ka taqallusno gudniinka fircooniga yoolkeena waxa uu yahay in aan Soomaaliya ka ciribtirno gudniinka and also as much as possible to bring education and awareness to new mothers dhinaca kale wasiirka dawladda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna ku simaha wasiirka Marwa Aamina Xasan Cali oo iyana madasha ka hadashay ayaa sheegtay in dawladda Soomaaliya ay soo saari doonto sharci loogu hortagayo gudniinka gabdhaha run ahaantii maanta ishalay ma bilaaban muddo dheer ayay soo socotay hawsha shuruucdan ay axdiyo oo caalami aan kaga qayb galeyno in si buuxda oo si sharci ah baarlamaanka loo geeyo oo kabinetka soo maro oo baarlamaanka la geeyo sharci lagu la dagaalamayo gudniinkaas fircooniga ah ama dhibaatadaas gabdhaha ku dhacdo oo aan macno weyn ku fadhiyin ilaan wax important oo muhiim ah oo laga maarmin maaha waxaa muhiim ah in ay badbaadaan gabdhaha ay ku koraan caafimaad iyo maskax fiyow sababtoo ah dhibaatada gabadhaas lix jirka ama todoba jirka ah lagu sameeyo gudniin fircooni dhibaatada ay marayso iyadoo da'daas yar ah raadka uu ku reebo ayay nolosheeda la dhibtoonaysaa tirakoob la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 198 gabdhaha Soomaaliyeed ee da'doodu ay u dhexayso 5 sano ilaa 12 sano ay wajahaan gudniinka fircooniga taasi oo kor u qaadaysa khatarta nololeed ee ay wajahayaan gabdhaha Soomaaliyeed inkastoo ay socdaan dadaalo la doonayo in lagu ciribtiro gudniinka iyadoo la qorsheynayo in gudniinkan laga taqaluso marka la gaaro sanadda 2030.